waxaanu raalli ka nahay oo aanu ku sii boodaynaa madaxweynaha Muuse Diixi hadalkii uu ka yidhi berbera in ururadu furan yihiin. Bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa taageeray hadalkii ka soo yeelay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee daarana xeerka furista ururada siyaasadeed ee Soomaaliland ee dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Bulshada Burco aragtidooda ka cabirtay telefishinka caalamiga ee Star ayaa waxay sheegeen inay ku hambalyeen in madaxweynaha go'aanka adag uu qaatay isla markaasina ah in la furo ururada siyaasadeed ee Soomaaliland. Waxaanu raalli ka nahay oo aanu ku sii boodaynaa madaxweynaha Muuse Diixi hadalkii uu ka yidhi berbera in ururadu furan yihiin. Annagu waxaan doonaynaa sababtoo ah Soomaaliland la wada leeyahay saddex nin oo ilmaadeera oo isaaqa oo yidhi annagaa wadaleen haddee beydmayo ururada leh ma yeelayno. Waa in darafiyadu xusmiya ka soo baxaan, waa inay ka soo baxaan haddee beelaha dhexe. Soomaaliland la wada leeyahay waa in la helaa ururada in la furaa weeye. Sidaasaanu madaxweynaha ku raacsanay sida haddaan ahay Muuse Cabdi Caraale oo ka mid a odayaasha Burco berbera iyo shanaag intaba ka fool gala, waxaanu raalli ka nahay go'aanka madaxweynaha ee ah in la furo ururada si dadku Soomaaliland u tartanto dhammaanteed wixii daraynaya. Sidaa daraaddeed ma ogolin inay dad isaga xidhnaato sannado iska dhan oo intii dastuurku qoray ee dadka Soomaaliland loo xadeeyey in la dhaafiyo ay niman isaga xidhnaato raalli kama yihiin. Afkaarta la isweydiinaya xusmiyada ma la furaa mise lama furo? Xusmiyadu yaanay noqon meherad nin leeyo ma requfusho ma raxdho fadhiid beenu baalku isu bedbedelo in sharcigu sidiisa loo fuliyo annagaa raalli ka ah in xisaab siyaasi oo buro loo keeno oo dhuug cusub leh maaha inay ku yeerun hortaagnaan oo isku daali. Adeer waxaanu leenahay ha la furo wixii soo baxana waxaanu ku xusaynaa baarlamaanka sharci dejinta aanu doono inay ilaaliyaan sharciga inay noo furaan xisaab siyaasi ah aanay ku yeerun sida xawaalka hortaagnaan. Waxaanu leenahay ha laloo furaa xisaab siyaasi oo cusub oo dhiig cusub leh laakiin ku yeeraan naga taagaa nimadooda nagu reebayeen agay naga iibsada u hadli maayaa xisaabta siyaasiga imika socota kursigooda mooyaan. Ninkani ummadda u hadlayaa ma jiro, ninkani shicibka u hadlaya, raashinka ka hadlaya, maceeshada ka hadlaya, dadkaa bakhtiya u hadlaya, camal u hadlaya ma jiro. Maxuu wax lagaga doonayaa? Kuwii horeo duufl qaar dambena waxay naga doonayaan. Waxaanu leenahay anoo amiirkii beelaha Soomaaliland waxaan ka codsanayaa axsaabta qaranka in la furo axsaabta siyaasiga, taasoo aan ku dhaliilayno iyagoo aan u hadlay kursigooda mooyaan dadweyne ka hadlay oo raashin u hadlay oo maceeshad ku hadlay oo caafimaad u hadlay oo biyo u hadlay oo dadka shaadanayaa bila camal yihiin oo nin walaba kursigiisa ku hadlay. Anigu hogankii koonfur afrikaan ee macalinta loo soo doonan jiray ee kii dheemanaa marku ka qaatay tayga xidhan jiray bini-aadamka wax ka nahayaan doonin. Dadka halka jooga waa isku qolo ee Soomaaliland jooga waa qoys. Waayo waxa lay nindaad qaaday khumbe cuski ama waxaa la Soomaali taala laba bahal biriiro waday ka isugu baaqdo hadba kii baahnimo kuuqiga baa laysu buriya. Waa xal sababtu ku tahay saddexda xusbi waa saddex baqaar oo isu furan may noqdeen oo dhoona in xusbiya cusubi soo baxaan oo wax toosiyaan oo Muuse waynu ka noolaan karaa labada kale ka aafa badan. Xusbiyada in la furo daruuri waa la soo dhaweynina, waayo dee madaxweynuhu waa madaxweyne qaranka, xusbiyadana inuu xilligooda ku furo waa ku mahadsan yahay. Hase yeeshee waaba loo kordhin karaa dumid wanaagsan la odhan karaa saddex sanaan ugu daro, shanaan ugu daro, labaan ugu daro, labada kale arabsanaya waa dhoon way ka liitaan. Sidaa darteed ilaahay midhaa mid qeyb kama keeni oo dhaama labada iyo Muuseba waa in la furo, waa in la soo dhaweeyo. Indhaha shacabku waa ka daaleen labada bakhaar ee hareeraha ka jooga ee midna sunta iibiyo, midna sunta jiirka iibiyo, midna sunta dadka ka ilmayso dhowey. Iyada qawaaniin baa wadda ku leeyahay wax la sheegay oo ay sheegeen dadkii qawaaniintii sharciyada yaqiinay xusbiyadu in ay waqtigoodu dhacayo wax dhaydkoodu dhacayna dee waa la turaa. Waa ay dowladda hooseba u samaysay qolyaha dhulka baadha ee ay eegaan dhaydka dafaya dhowrka leeyahay marka ay ka tuuraan wixii dhayd marka haddii xusbiyada dhaydkoodu dhacay oo la furayo anigu waxaan leeyahay ha la furo. Saas wax dhaydkoodu dhacaysan mayno. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u arkaa sax
إلا فرصة حبان واركانو مركا حوالي محمد كاينين وصابحو حق بولي يوميشا ويسوش هذا صحبان واركانو لفرو ورور هذا إلا فرصة حوالي كواد كيسمي دحوين يالا قادة غاتشن مقا عيقوا جاع سوغاد يوسف حير كان فرصة ورور هذا وسود وينينا ورور كيينا وديار حبيب الملايين كي محمد حاشي ورور سياسة ثير عالمي بكل واقيا وانا سود وينينا وأنا خوب بقديننا مدحوينا كدي رشدة وكدي حسبي هذا معارض كانوا حاولنا وحبقيننا أكرتن باشري أكرتنا ترتنا نكاس قال أفتمية يك كلام هذا حراها يسته منا أنا قال نظر ما رزق دولياتنا ما عنا لكن نبضنا نبضه الحمد لله رب العالمين وحوي عندها دي دستورك لقري وحنك أري دستور ومريو دي أصحاب تقدر ويسلي أختي وحبي يمرمي waxay isla meel kareen xal ku dhameeyaan bal doonina nabadeed anagu taasiga in la furo maanta inaan sax ahayn sababtoo ah 2012kii la furay wixii laga dhaxlay waa la garanaya qabyaalad qoqob reer tartamaya waraaqada waxa yaala naxli aan harin oo ila maanta soconaya ayuun baa laga dhaxlay maanta in la furaana tii iyo mid ka sii daran bay noqonaysa marka madaxweynaha waxaan kula talinayaa madaxweyne adiga ummada iyo dalka ba midida daabkooda hayay ka daa dalka فوضى ضيا فتقال هذا وعبد الأمين عبد الله تلفزيون كعالم جاي ستار برعو أبك الذهب بلاس يا عصريين تعرف جينا شركة الذهب شيل معمل موقع شركة الذهب شيل أيكون سوكر ديسي أبليكيشن كالذهب بلاس أو كوف ذيذنا يا إسلام مركز شيل كوف كوبية بمن ببهية هذاك إيه ذهب ذهب بي إلى ذيذنا شركة الصمتل ولبا ذهب بلاس وحاطه استعمال كرتها دل إيه دبده. هذا بقى سيرة أيوه شقينا يشيك الدها بلاس. جل أب ستور كأما بلاي ستور كموبايل كاجا. كده من الرياضي الدها بلاس. مركو فوسو دقو استيوان جل يادقو الراعي ويديمة ها استيوان جل. وبهرين كقر نمبر كاجا سامتل. إيميل كاجا سميسونا باسول كوجارا. وقدومينا جلي نمبر سيرة كاجا إيه ده. إنت هسي كده بعادي أيادو استعمال كرتاء أديك ده كتشرة أبليكيشن كده بلاس. أديك والله عقودري كرا قف كرا. وحكو يبسن كرا حولات دبديت سمين كرا العقد جن كرا كلامات بحي كرا أكون كاجا ده بشيل. بدن بقولي اللي حلا تنظروا عالم كا أيات ستة وسحدي كسل عجو وحولي كرتا أبك الدها بلاس شركة رؤية شخصيات انتبا أديكوا استعمال يا أبك الدها بلاس وحد أديك الدها بي العجو ودري كرتا كنا ما مولي كرتا إن كبدن دوركم أديك إن بس يا دلك كيني أيات سجن العجو وحولي كرتا حد كستا أديكوا الله سعون كرا دمان ندغ دغيد هذا مالي ديت إيه ذهب إيه بنكي جاي أديك إذا الصمت لا يا ذي جل كيه ليس أبك الدها بلاس أديكوا دمان بحرمونك كهذا الك أديك مراد يا إنترنت كوك قد حشبان كرا حد كستا يحل كستا بع دها بلاس وكوبيستا أديك كستا إيه حافظات فطط مركز تأيي مركز طبع كو استعمال أبليكيشن كدها بلاس